kulan lagu soo bandhigay dukumeenti laga diyaariyay dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada muqdisho. Waxaa warbixin arrintaas ku saabsan magaalada muqdisho ka soo diray wariyahayaga cabdicaziis cabdullaahi riyaale. magaalada muqdisho maanta waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo ay soo qaban qaabisay ifraax foundation, kaasi oo lagu soo bandhigay dukumeenti muuqaala oo laga sameeyey qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya, isla markaana soo bandhigayay dhibaatooyinka iyo tacadiyada kala duwan ee dhanka gudniinka ay la kulmaan gabdhaha Soomaaliyeed. munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo qaarkood ay ka socdeen dowladda federaalka Soomaaliya, xubno ka socday hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka, caruurta, haween Soomaaliyeed, umulsooyin iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a dadka ka shaqeeya goobaha gudniinka, culimaaudiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. ifraax oo ku hadlaysa madaxa ifraax foundation ayaana ugu horeyn ka warbixisay dadaalka iyo dukumeentiga quruxda badan ay ka sameeyeen qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya, kaasi oo soo koobaya tacadiyada loo geysta haweenka Soomaaliyeed ee dhanka gudniinka. Soomaaliya waxay ugu soo celiyeen waxay tahay waxaan arkay baahida dalkan ka jiro oo ah gabdhaha yaryar ee markaas lagu sameynayo gudniinkan dhibaatada badan saameynaya ee keena dhimashada amba maxaa la yirahdaa ii sheeg dhibaatooyin kala duwan inay gabadha markii la gudo ay dhiigbaxdo dhimato ama gabadha markii la gudo ay si xun intaa loo tolo ee kaadida ay ku cishoonto ee isla markaas keliyaha intay ka bararto isbitaal ee gasho ee u dhimato. waxaan arkay intaa Soomaaliya joogay shanta sano ugu dambeysay gabdho yaryar oo aniga isbitaal aan geeyey qaar ku dhintay isbitaal Digfeer, qaarna ku dhintay isbitaalo kale, taasna ay sabab u ahayd gudniin markaas lagu sameeyey. waxaan u istaagay oo mataqaanaa aan diiradda saaray gudniinkan ba'an ee dhibaatada keenaya ee dhimashada oo sababaya gabdhaheena inaan mataqaanaa aan darab jarno in ay mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ay fahmaan dhibaatadiisa. culimaaudiinka ayaa doorkooda qaadanayay waxayna goobta ku soo bandhigeen dood kala duwan oo ku aadaneed dhibaatada gudniinka fircooniga uu leeyahay. meela ayaa ka waajibayso marka gabadhii haddii sida aragta lagu sameynayo oo sidii geedihii la dhihi jiray maxay ahayd moqorka ama qorihii la daloolihayo biyaha lagu shubayo kale laga dhigay eber laga dhigo yacni gabadhaas maxaa nafteeda ka harayba waa la baabiyey. marka gudniinkaas fircooniga ee caynkaas u yaallo culummada islaamka way haydaarisay, wa aada u xun yahay, waa xuquuqul insaanka gabadha Soomaaliyeed ee muslimadda ah uu gaf ku yahay, waa shay xaaraan oo aada u foolxun, waa shay culummada ay ka hadashay. khaarallahasiya Sheekh Shariif isaga hormood noogu ah ayaa xataa fatwooyin laga soo saaray ilaa marka dambe hadda ay wasaaradda awqaaftay arrimaha diinta ay culummada la gaareen inaanan gabadha la gudi karin ilaa saddex walxaato in la helo maahayn oo gudniinka aan la samayn karinba, oo maxay tahay nin caalima oo fatwadiisa lagu kalsoon yahay, nin dhakhtara oo yaqaano haddii waxa la sunaynayo inta la sunaynayo, nin cilmi nafsi yaqaano oo dhahaya qofkaani hadda gudniin u baahan tahay. maxay la caalamka islaamiga meelaha qaarkood sida Suudaan oo kale waxay leeyihiin culummadooda haba layska dhaafo gabadhayaan la taabanin. xeerlaaliye ku-xigeenka Soomaaliya Axmed Cabdullaahi Cali iyo Senator Naciimo ayaa labadiiba munaasabadda si kooban uga hadlay iyagoo soo bandhiga dareenkooda ku aadan dhibaatada loo geystay gabdhaha Soomaaliyeed. fikrad marka waxaa jirtay bulshada ku dhex faafsanayd oo shaygu mar hadduu faafo arrintaas inay arrin cibaado a tahay. marka markii la leeyahay gudniinka fircooniga oo dhibaatadiisa la arkay horena u jirtay halalan dagaalamo arrinta hala doojiyo ko waxay ka imaanaysaa bulshada inay qaabilaan. maamada hadda iga horreysay oo tiri laba dhinacba waa looga baahan yahay rag iyo dumarka. raggana waxaa hooyooyinkana waxaa weeyey gabdhahooda inaysan gudin oo ay ku qancaan bulshadu ku qancaan ragguna ay ku qancaan oo dhibaatadaas awal loo arkaayey sharaf loo arkaayey waa runo waaga horeeto haddii gabar aan gudnayn lama guursan jirin. marka waa in wacyiga marka la bedelaa. marka waxaan ku dhiirigelinayaa gabdhaheena gabdho xun maahan wadaadaduu inoo sheegtay annaga ka xildhibaan ahaan ama ka sanad ahaan ama ka labada aqal ahaan waxaan rajaynaynaa inaan sharci ka soo saarno
ومهم هو قبر ما أنت أنتبه قبل سو نبي سو جاري لها والد كقال دمنا لاش يقول لو عيدلي إن الدم بيجي يا حس عقابة الإمران مركا وأنا كفر حسنها ما أنت عبد العزيز لي سومالي كابل مجلة مقدشو